adigana si qiimo iyo sharaf leh maanta waxaad tahay madaxweyne maanta waxaana taagantahay daa baa taagantahay xilli 80 jir baa tahay xilli daada taagantahay qiimo iyo sharaf iyo wanaag waddankan kaga tag hala kugu maamuso waddankaaga ku shog beri marka dhimatina qiimo iyo sharaf hala kugu maamuso la kugu aasi doona laakiinse waxaan ku leeyahay madaxweyne ha kaga tagin waddanka talaabo xun oo u horseeda baaba oo 30 sano horumarkii iyo wanaagii Soomaaliland soo dhisanaysay ha baabiinin ee madaxweyne doorashadii madaxweynaha qabo taasi Soomaaliland ku ismiisaysa waxaana ka codsanayaa bari waadiga baala labada goori la hadlaya inaad ku dhawaaqdid oo qabatid doorashadii madaxweynaha ayaa madaxweyne halkan waxaan u soo fariistay waa intaa xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu maalinta bariya oo khudbad sanadeedka ka horjeedin doono xarunta baarlamaanka Soomaaliland inuu ku dhawaaqo qabsoomidda doorashada madaxtooyada 13 November ee sanadkan 2022ka Maxamed Cali Cabdi Xogeeyo ku xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee xisbiga wadani ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu qabto doorashada madaxtooyada si loogu xasuusto horumarka iyo dimuqraadiyadda uu ka hirgeliyay Soomaaliland waxaan doonayaa fariin inaan diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland fariintaas oo ku aadan doorashada madaxweynaha ee nagu soo food heysa 13 November madaxweyne waxa tahay madaxweyne qaranka Soomaaliland waxay halkan ku soo gaadhay waxa weeyaan waa nabadgelyada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda waxa lambar 1 ee adduunka inagu maasheeteen ee layno istaagaa waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda ay ku gaarnay doorashooyinka xorta iyo xalaalka ee wadamo badan oo Afrikaan aan ka dhicin oo wadamo badan oo geeskiina ka mid ah ay arkisa dhibaatooyinka ka taagan taa koobaad ee adduunka aad kaynagu ixtiraamaa waxa weeyaan waa dimuqraadiyadda madaxweyne waxaan ku leeyahay madaxweynaashii Soomaaliya Soomaaliland nin walba wuxuu soo gaarsiiyay wuxuu ka soo qaaday marxalad adag ayuu ka soo qaaday dalkan 30 sano ee Soomaaliland soo taagnayd madaxweyne walba wuxuu soo gaarsiiyay marxalad madaxweyne kale wuxuu ugu gudbiyay marxalad wanaagsan madaxweyne Daahir Yaale Kaahin wuxuu wadanka 3 doorasho ayuu qabtay si qiimo iyo sharaf iyo wanaag leh ayuu ugu wareysiyay madaxweyne Siinaayo madaxweyne Siinaayana madaxweyne adiga oo madaxweyne Muuse Bixiya ayaa si qiimo oo sharaf leh ayuu kugu wareysiyay madaxweyne waxaan ku leeyahay maanta ha raacin tabtii hogaamiyaal badan oo adduunka ka mid ah ay ku halaagmeen madaxweyne waxa raacda wadooyinkii madaxweynayaashii hore dimuqraadiga ah raaceen waxaan ku leeyahay madaxweyne qabada doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland 13 November maalin ayay dhaafin adiguna aad noqotid madaxweynihii 3 doorasho qabtay doorashadii baarlamaanka kii golaha deegaanka iyo tii madaxweynaha madaxweyne waxaan kaa codsanayaa odoo madaxweynihii qaranka anigu muwaadin Soomaaliland baan ahay meel aan Soomaaliland ahay ma aqaan Soomaaliland baan ku dhashay Soomaaliland baan ku aababay Soomaaliland baan ku dhalay horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliland baan jecelahay inuu waddankaygu ictiraaf ilaan jecelahay inuu waddankaygu horumar gaaraan jecelahay maanta waxaan madaxweynaha kaa codsanayaa oo si qiimo iyo sharaf leh kaaga codsanayaa inaad doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland 13 November qabatid taa ayay qiimaha Soomaaliland maanta ku ismeysaa madaxweyne si aaduguna aad sharaf iyo qiimo aad kaga tagtid waddanka oo la kugu xasuusto oo madaxweynayaasha Daahir Yaale Siinaayo maanta qiimo iyo sharaf ay ku taagan yihiin oo waddankii lagu maasmuusaa madaxweynayaasha ka mid noqotid ayaan kaa codsanayaa madaxweyne ha raacin tabtii madaxweynayaashii kaa xooga waaweynaa ee kaa quwadda waaweynaa ee ku halaagmay kalitarisnimo iyo xoog wax lagu haystaa adduunka madaxweyne waa halaag baa la ka raacaa madaxweyne waxaa tahay madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaad u soo halgantay waddanka maanta waxaan ku leeyahay waddankii aad u soo halgantay gacantaada ha ku baabiinin gacantaada ha ku baabiin baan madaxweynaha ku leeyahay waa inaad ku qabataa madaxweyne doorashadii madaxweynaha 13 November waa inaad maltaa madaxweynayaashii ka horeeyay dimuqraadiyadda halkay mareen adduunka in waddana xoog cid kuma haysan karo dimuqraadiyad waad ogeed wadamadii ka xooga weynaa Iraq haday tahay Masar haday tahay Liibiya haday tahay halaagyada ku dambeeyeen iyo dhibaatooyinkii ka dhacay waad ogtahay adigana si qiimo iyo sharaf leh maanta waxaad tahay madaxweyne
maanta waxaan taagantahay daaba taagantahay xiriga 80 jir baa tahay xiriga taagantahay qiimo iyo sharaf iyo wanaag wadankan kaga tag hal kugu maamuso wadankaaga gu shog bari marka dhimatina qiimo iyo sharaf hal kugu maamuso la kugu aasi doona lagiisa waxaan ku leeyahay madaxweyne ha kaga tagin wadanka talaabo xun oo u horseeda baaba oo 30 sano horumarkii iyo wanaagii Soomaaliland soo dhisanaysay habaabinin ee madaxweynaha doorashadii madaxweynaha qabo taasi Soomaaliland ku ismiisaysa waxaana ka codsanayaa bari waadiga labada goori la hadlaya inaad ku dhawaaqdid qabatid doorashadii madaxweynaha ee madaxweynaha halkan waxaan u soo fariistay waa inta Xamse Xayid wararka lantaafka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa.